guddoomiyaha gobolka Togdheer, xildhibaano agaasimayaal iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabad naadiga halkaraan ku sagootinaysa xubnaha waddanka ka dhoofiya ay ka mid ahayd guddoomiyaha naadiga halkaraan, sidoo kalena lagu maamuusayay shakhsiyaad ka qayb qaadanayay horumarka naadiga iyo rugta akhriska ee Burco. Munaasabadani ayay hadallo dhiirigelin iyo sagootin ah ka soo jeediyeen xubno dhallinyaro oo ka mid ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbil xaakimka kulmiye ee gobolka Togdheer, kana mid ahaa guddoomiyeyaashii soo maray naadiga halkaraan. Qoraa Maxamed Ismaaciil oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta naadiga iyo xubno kale oo dhammaantoodba waxay erayo dardaaran ah ku sii sagootiyeen guddoomiyaha naadiga Nasre Kiise Xaaji Diiriye oo ay ku tilmaameen shakhsiyaad qiimo ku lahayd gobolka Togdheer kana mid ahayd dhallinyaradii dadaalka badnaa ee gobolka Togdheer, waxaana halkaasi si gaar ah ugu sii guddoonsiiyeen bilado hadiyado shaada sharafyo iyo koob ay ku sii sagootiyeen. Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna qiray in guddoomiye Nasre Kiise ahayd shakhsiyaad qiimo badneyd ayna si fiican u barteen muddada ay xilka naadiga haysay. Muddadii uu jiray 8 guddoomiye ayay soo bedelay. Hadalkaysa inuu yahay ur la wada leeyahay oo la cid lahayn oo gobolku leeyahay oo dhalinyaradu leedahay waliba. Waayo waxa ku dhacay waayo marba dhalinyarada marba guddoomiyaha la dooranayo oo hawsha qabanaya. Waxa ku dhacay inaan guddoomiyuhu waa aragteelo lagama furfuro. Soo iyo kale marka ay doorasho u dhacayso waa aragteel. Sida ay noqoto inay dalkaba maartay gelgasho ama ururada kale jira xisbiyadu halkooda marka runtii waan ururaan ku faarayno halkaraan xafladan waa soo dhoweynaya maalintii lagu wareejiyey goob joog baan ka ahaa Nasre Kiise. Waxa weeyaan koobin firfircoon oo weliba xafladan ka mid ah oon aad iyo aad soo dhoweynayo. Waxaan leeyahay safar kheyr qaba insha allah ilaahay kaaga dhigo waa kuu ducaynaynaa. Waxaan jecelahay unitygii alahaydeen ee halkaraan iyo qaabkii procedurekii ahaydeen sidii wanaagsanayd isu dooran jirteen yaanay habayda kaga xumaanin. Anigu horaan idin xafladaa leedo ka maqan xeroonta ka maqan gobolka ma sheegin, laakiin xaflad halkaraan leedahay sanad ugu ballan qaadan kurid ka mid baahay weliidi ka mid baahay dhallinyarana soo haysta. Gabagabadiina waxaa kelmaddii ugu dambeysay ay Burco ka sii sagootiso munaasabadani ka jeedisay guddoomiye Nasre Kiise, iyadoo u mahadnaqday guddoomiyaha gobolka xildhibaan Mubaarak Bidhi, maayirka iyo shakhsiyaad kale oo barbar taagna naadiga intii ay xilka haysay iyo ka horba. waxaana munaasabadani lagu soo gunaanaday shahaado sharafyo lagu maamuusayay shakhsiyaadkii sida weyn ula shaqeeyay naadiga halkaraan ee ka soo qayb qaatay horumarka naadiga. Khadir Cabdirasaaq Saleeban Khadir Hanad, Muqbaahiyaha Caalamiga Somali News, magaalada Burco.